qof nool hadduu ahaan lahaa jacaylka, maxkamad baan soo taagi lahaa isagii aniga noo kala garqaadaa. Sababta la ii cidleeyay baan weydiin lahaa. Waqtigeygii tegay kama shallaynayo. Waxaan u darsaday cod markaan maqlo aan ka heli jiray firfircooni xumaan oo idil naftan ka dhowray darteed asaageed uga haray wixii helay baan weydiin lahaa. Qalbigeygan xasiri la xusuusaha sidii mawjado hirar ah xiskayga harqiyey baan su'aali lahaa, jacaylow ilaa imisa ayaad sidan iigu tacadinaysaa? Ma ilaa gabowga, mise geeri baad ila rabtaa? Adduunyadu waa imtixaan. Qof baa jira ku ducaysta inuu mar uun codkaaga maqlo. Isla waqtigaas adigana qof aan qiimahaaga ogeyn baad dareen dhaba u qaadaysaa. Qaar baa jira dantu kala dishay muddo aan ismaqal xitaa, balse aan dayacin ahdigooda. Kuwaa jira khilaaf kasta oo soo kala dhex gala ku adkaystay kamira dhalinta jacaylkooda. Anigu ma garanayo sababta aad u dooratay sidaan. Wax kasta xal bay leeyihiin. Waan qadarinayaa go'aankaaga, laakiin hal mid weligaa niyadda ku hay. Waxaa jira dareen xoog badan oo ah inaan kuugu duceynayo inaad hesho nin xilkaaga guta, ku sharfa, kaa farxiya mar kasta. Hamigaaga oo aad gaartid baan Alle kaaga toogayaa. Anigana wehel waxaa ii ah xusuusteennii inta aan noolahay. Mar kasta waxaad tahay boqoraddii aan doortay, boqoraddii hantisay qalbigayga. Mar kasta waan ku jeclahay.